munaasabadda ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu xusay maalinta macallinka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dawladda bahda waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho Ahmed Muuse Xoosh oo ah agaasimaha waaxda horumarinta macallimiinta Soomaaliyeed ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay ku dadaaleen in ay horumariyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyay waxbarida ardayda Soomaaliyeed ka wax ahaan arintan horumarinta macallimiinta waxaan ugu jiraa dadaal dheer oo aan ka soo bilownay meel hoose waxayna maraysaa meel fiican waxay runtii inaga mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed in doorka ay bulshada ku leeyihiin kor loo qaado haday tahay siyaasadihii lagu hagi lahaa macallinka Soomaaliyeed haday tahay tababarkoodii haday tahay mushaareyntoodii Professor Arabo Ibrahim Nuur iyo Professor Ali Abdullah Hassan Ali Afgooyo oo muddo dheer ku soo shaqeeyay mihnada macallinimada ayaa ka sheekeyay muhiimadda uu u leeyahay macallinka bulshada uu la nool yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Ahmed Hassan Yusuf iyo wasiir dawladda wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Abdullah Jaabiri ayaa labaduba qiray in ay ku dadaaleen macallinku inuu helo mushaar wanaagsan hadii la gaari waayo in la gaarsiiyo halka darajada ee oo ku bushaar qaato qofka shaqaalaha dawladda waxa uu garanayaa inaan raacno inta kale barkeed maadaama ay tiradoodu badan tahay hal sabab tan si oo ganka dalka oo horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha kala duwana ee Soomaaliya waxa la garowsaday inay tahay waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo aanu ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta duruufta macallimiinta ay qabaan inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan ma taqaanaay waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka macallinkana in xuquuqdiisa iyo wax looga baahan yahay in loo dhammaystiro 21-kii bisha 11-aad 1974 ayaa loo aqoonsaday maalinta macallinka Soomaaliyeed 21-ka bishan kadib dadaal xoog leh ay bixiyeen macallimiintii xilligaasi joogay oo wax ka qoray farta af Soomaaliga waxbarashadana gaarsiiyay dhul fog oo miyi ah Liban Cabdi Cadow warbaahinta qaranka Muqdisho